السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله أنا متشرف من صوت هذا الشيخ. حفلتنا الآليات بعد ما تنتهي مركز توقفكم هلا يروح هناك سنين الشيخ. مرعي بعد يفتح بالإعلام وحندقنا عيسى كوما كان معي أما بفاريا مقالنا أوس بروك ليلة وأنا أدو بفر مقالنا منشل صومالي لايا وحي عادة وليدا إن الاستحياعه وكالقاف كعوناي قاد ولها وسارة تاريبا بذاك الشيكيو وسارة عاثماتك الشيكيو كي ترول كهو كشيكيو وسارة مالية دا إنكم كي دولة دا إكسبنسيسكي أنو دولة دا صومالي لانسيات تنشر مقوية بلانتي وبلانت هاي وسارة تانسلية ملعقوم بات وير ليلي عيوم بان وسيركو غوبچو خلق کا فرین فریا ادلیون کی گو ریسیون مگعی گوبے انا سیترو شمسا ایا شمسا تن ایا تری وسیر کو دختر بوها انو نو وسار دع عفمات کان استول تاگیا لبا قود بانن کلا قادیا ایت کنا ڈیرین مای واجب سارن قربچو ف سومالی لان یورپ یا دفاع دون چوگا يواجب سارن جمهورية الصومال دولة مركز مركز عن تقويسه وحنقول رأينا يواجب كسارن دولة الصومال لان كسارن عافيماتك تذكر الصومال لان خاصة وسارة عافيماتك أو وسير كنا وسارة لم يدون حكامي فرينت إنه وجود بنكره إن دوك تيني كلام هو هيرك عافيمات الصومال لان أذية بوليتا dad badan oo halkan fadhiya waxa laga yaabaa in caafimaad darro soo taariibeen waan tan iyo hantiin ay korsadaan iyo ka korsadaan oo gadaal soo taariibeen waxaan taaka leeyahay waad garanaysaa wadanka Suuriya baabay dagaal 2012 ka bilaabay dhakhaatiir badan oo takhasus leh ma aha general physician-ada dhakhaatiir badan oo takhasus leh ayaa waxa u qaxeen Hargeysa inno waxna qanaahir loo qaxo dimishii buu ka tagay waa dhaqtar ilkaha dimishii buu ka tagay waa dhaqtar wadnaha kaliya maskaxda meel kasta baa Hargeysa ayuu qaxay oo ku ogaaday inay meesha lacag taalo laakiin ay dadka Soomaalida aaminsan yihiin dhaqtarka Soomaaliga inaan quality badan lahayn ee ninku baa duu cadaalo u tiyelay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Geyse Dr. Axmed Geyse uu ka raafay فرين تاع فريا وري ساعوي مدن وسير اما مدن وسير في حيان وان دولته عيالة سياسة حبيسن ولغا غور تريد خاطير تاع جانكا اوسو شكت لي ودن كين دو ماكي تمانا دا يبني يبقى كي تاني انتها العكتي كفراني وسارة دا عرمها دبت يتعافما طلبت وحيابا يكو دعي وحكم دا quality management مجرد دوين تسومال ناسوكرا anigu ka xasaranahay salaahan Oxford baan yar ka shaqaystay Soomaaliya masaawiyiga markaan arko anu Soomaali baan jarmal tuuga ba jirta laakiin jarmalka tuugta waxay ka baqdaan dastuurka iyo sharciga yaa la wada ka Soomaaliya ma tagiya Hargeysa tagiya ama Burco waxaan arkay inaan meesha nidaam ba jirina okay Pakistan ma tagiya ama Singapore Sierra Leone ma shan doonaa tagiya dawooyin waxa soo raray capsule-ka tisha sare dawada ka haya oo kaliya dawo ugu weyn yahay inta kalena caano iyo powder waxay doontaa noqoto waxba badde caafimaad kale ay ma ku soo koraya dawada sare waxa ku soo koraya ambisilin waxa ku soo koraya aspirin laga dabar break soo diyaa laakiin ma yaalo lagu baaray tisha sare looga yeeyay dawadii waa la furaya daqafna dawo aanu lahayn ma dhadhaminayo qofna carab kuma dhadhamiyo dawada laab ba qora oo soo saara waxaan inay dawadii formulada lahayd ay tahay in wax beenata tiima taalo barbarin ku soo tagi sawal soo raayay farmasiyada ay sawal ku qaybinay qofkii markii ma tahanu baa hayay bacteria ay jirtaa infection baa hayay virus baa jirtaa hadii aanu capsule ugu soo gelin laysiye dema dawooyo inta psychology ay ku dawoonay waxa weey waa inta maalinta hore aanu ay dhaqtar dawooyisi laakiin bari tola xanuun dib u soo kacay bacteria multiplication baa galay sawal badan ay xanuun dib u soo kacay waa soo noqonay dhaqtarkii 10 dollar baa si lacag ma haysto 20 baa si walaalkii uu jarmal joogo mushi baa la hadl 100 dollar bii soo diray 100 bii soo diray daawooyin baa ku iibsanay anuu cunayaa baashi daawo ma leh waxa cadawga iga dhicin lahaa maaha qof kale istifiil oo da shacab ugu dhex jira waa dawladdii aan doortay ee aan cashuurta siinay Soomaali cashuur baa waxaan kala soo qaadanayaa wasiir inuu ogeeyay kala hormahay
اسبيتال دوله مقاله هكيسه وحلا كان قلب افتر ما كوحل يعني ديالوسي افتر انجلش كان هوي كني دياليسيس وقلب كا بارا كليه فوسفيا قفكم مرك كليو فريستان ودمانيا حديا ان اسبوعي لو جرس دكتور كو تيغنو كليه لو نديك لبني لو هنديه با جوغا لبا كون دولار با دوله الصوماليه ميزانيه او ترت او قاطا ميا لو واي ان الصوماليه او ارينكا واخا قبطا نيمك هنديه عقلي بيلي ما دوني ان الصومالي برو وي حاطان بريشر دريمين ان اورين دكسو دكسو 3 مانث 6 مانث كونتراكت ما كسينينا دكايغا وخبر انتنا لبدا لكون قاوا ماي جيلين سيدي بيغو شقينيا ييغا دكتو الصوماليه قلب كدليا ديغو سفيا قلب كلاطا disinfection ku sameeya qofkii Soomaali iska tagay hadda more than 3 2 years bay ma ay jooga dhaqtarka weyne ee magaalada Hargeysa waxa kale taa ku daraya waxa jirta wali ma arko horta siyaasada caadada dawladda Soomaaliland ay kale lahayd wasaaradda caafimaad iyo heerka caafimaad ee Soomaaliland hadii maanta dadkeen wali system keymay bar hadii maanta aniga soo qaarbisa waahay ama jaamac gunti maray ama burcaal boorama ceerga oo meesha doona maray toriyo gudaha waxa ku qasbanay in gaari market tuya oo jajaban laygu qaado dhexda ku go'o ilaa wadadii ma furreen ma garatay ma jiro systemka siyaasada halka taale ah inuu dhaqtarku bukaanka u tago laakiin wada keen wali waxa ku soo dhay siyaasada ah inuu bukaanku dhaqtarka u tago hadii ay naf ku gaarsiyo dhaqtar taana wasiirka waxa oran la adigoo la kaashanaya wasaaradda arrimaha dawladda hoose wasaaradda arrimaha gudaha dibadda iyo wax laga beddelo arrimaha in badan waxa ma qashay dhamaantii inta halka fadhida baha adeerka ee dadka Afrika Pakistan ba lagiya Hindiya lagiya waa $100,000 $100,000 $100,000 ninka Soomaaliga bixin karaya wuxuu wax walba ka jeclaan lahaa inuu wadankiisa ku bixiyo dawladda Soomaaliland waxa lay investment hagaaliyan qalabka caafimaadka ah ee dadkeen Hindiya meelaha u tagaya maadaama wax laga qaban kari lahayd dhaqaatiirta ajnabiga ah ee